مناسبه دم بلادن ay ka dhacday نيو برعو هوتيل magaalada برعو ayaa waxa goobjoog ka ahaa dhalinyarada iyo haweenka bariga iyo galbeedka magaalada برعو waxaana lagaga wada hadlay sidii ay u midoobi lahaayeen iyagoo baaqna u diray beelaha walaalaha ee dirirta ku dhaxmartay deegaanka darar weyn ee gobolka Sanaag in siyaasad gobolka Togdheer iyo aad fur beelugu abuuray oo ay si aynaan u horumarin oo ayna wax u qabsan leenu u fikirayeen waa tiina Soomaalna waa islaaftay bari iyo galbeed beer ayaa la yiraahdaa ee galbeed roobtiyo wax u noqday leenu waxayna gaari karin iyo wax u noqday barina weynaga wax nimanna mid gacanta sagaalad ku xiran kana haynta buro hadayna jabin waxba noqon mayno waxaan idin leeyahay dhalinyaro siyaasiga gaarka jeebka wax ugu shubanaya ee dadka gaara wata ee meel marka gaarsiisa dalka ka xidhanaya aynu ka midowno aynu gobolkeena iyo danteena u midowno aynu wanaageena u midowno aynu baabuurta iyo waxa ogtihiin dhinac walba baabuurka u baxda inuu dagaal ku soo noqnoqonayo meesha la yiraahdo ceel fuwey inagama foga haddaanu nahay reer midnimo oo ku hadlayaa kabidnimo ee qurba joogta waxaanu baaq dheer u diraynaa dhammaan cuqaasha salaadiinta walgaradka dheergaradka aqooyaanka iyo nabadgoonnada haweenka gabdhaha mudane iyo marwooyinba in ay nabad ku soo darbaalaan reerka isku midka ah ee anugu aan u aragno in siyaasad lagu kala kaxaynayo ama ninka lihi ugarba dhinac ka taabanayo midka kale laakiin waxaan layii sakaaro saaraaaaaaawaxaan leenahay wartashada oo nabadgelyada waa lagu waaraaye dhibaatada laguma waaraye baaqaasaan u dirownaa waxa weeye waa guud guur weeyeen gobolka Togdheer u dhalatay oo ay weligeen u baahnayn wataa bilowga socon wataa soconay waa xafladii toddobaad baan maranayay waxay tahay sida aan ku qeyb galay waxa weeye burc way u baahan tahay waa gobolkii weligii gacmaha isqaasan jiray waa gobolkii madaxdu ku soo bixi jirtay waxay madaxda Soomaaliland iyo Soomaaliya labadaba waxaa ka soo bixi jiray gobolka Togdheer gobolka Togdheer waxay isugu soo bixi jireen gacmaha isqabsada bay ugu soo bixi jireen waa inaynu iska ilaalinaa da qof tan leh oo aynu oran iyo reer hebel beenna iyo reer hebel reer hebel ma talayo aan iska ilaalinaa waxaan ku soo gabagabaynayaa dhalinyaro waynu midaysannahay dacaayadda qurayna hortaalla aynu iska qaadno annaga idinkaga leegay waana ognahay dhibaatada ay leedahay waxa idinkaga soo horreeyaa dukurta taasoo bayna soo yaray manaynaa dhammaantee kuwa halkaa jooga kaltanu bandiga ku keenaynaa waxa danteenu ku jirtaa inaynu wada shaqaysanno inaynu wax wada qabsanno inaan midoodaan inaan ceelasha wada samaysataan galbeed way soo hursanayaa waxa loo soo jeedaa waa midnimada bari inaana israacin ilaa la kala qoqobo intee reer laysu laayo midnimo gobollada bariga sida Togdheer Sanaag iyo dhammaan timada degaan labada reer ee bahweynta ah ee tolka ah ee habar jecel iyo habar yoolis midnimo waan ka midaysannahay waxaana weyaan danteena cid baynaan heshiinin ciddaynu heshiinin danteenaynu heshiinin mahad cali goodir star tv burco